dufcadan <heliser> cusub ee ka mid noqonaya ciidamada kumandoska ee xoogga dalka soomaaliya ayaa waxaa layliya maraykanka waxaana tababarkooda uu ka socday xerada xasan tuurre ee ku taala balidoogle munaasabad loo qabtay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca soomaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka mid ah saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya askartan cusub ee tababarku uu soo dhammaaday ayaa waxay soo bandhigeen wixii la baray waxaana la qorsheynayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xoreynayo dhulka al-shabaab ay maamulaan ee ka maqan gacanta dowladda soomaaliya guud ahaan ciidamada cusub ee ka mid noqonaya danab ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayso saddex boqol shan iyo soddon askari kuwaasi oo muddo baranaya cashare la xihiira dagaalka hubka iyo howlgallada gaarka ah taliyaha danab gaashaan lacaydaruus maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey waajibaadka askartan cusub hor yaalla ee muhiimka ah inay u diyaar garoobaan wilas iyo gabdhahan waxay ku yimaadeen shurudihii aad noo soo gudbiseen ogolaanshihiina waana nasiib waaa maanta u yeeshay akanhortiina fadisa أيام النصيب اي شيء أنا يكون جول إنسان وحفلة دانك قال إنجبيان دفع دان ودفع دي تبنات دنا وحي تاسي موجنا إسا إن مدد الاساسي أساسي إذا كحوجا كم إذا كمان دوس كصومالية أو دبلو أساسي أو إسك كاشدين دولة الصومالية يدولة المريكة سنة دي الله وكن تنو يصدق هذا إن أيتها يدفع دي صدق هي تمنادي هل كان كقال إنجبيسا anasan ahayn dufcadda u dambaysay laakiin ay socon doonaan tababarada joogtada ah iyagoo ku xigi doona tababaradii gaarka ahaa iyo tobabaradii horumaneed ee intaan kasii dheerka ahaa taliyaha ciidamada militariga soomaaliya ibraahim sheekh muxuydiin ayaa uu sheegay askartan cusub inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana al-shabaab kaasi oo hadda si weyna u sugayaan bulshada soomaaliyeed in ciidamadan ay qayb ka noqdaan bb runti aan arki karo inaad ka فadeysateen waaan irsanyn bandhigii aladi ad ku barateen ama tbabaradi ad ku aadteen ayaa idink irsnyn runt waa midaa ra laynna inay anfiعi doonto dalka iyo dadka iyo diintaba ay anfii doonto waaan leeyahay dna iqdu waay tahay dalkan waxay u ahayd waayadii idanka xooga dalka somaala dnab waxay u ahayd tlmaan haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa noqoto ta ugu muhiimsanawaa disabilinka idinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas ka wadaan oo ciidanka danab iyo aasaaskiisa iyo tababarkiisa dalka gudihiisa inay noqoto mid wax ka bedasha oo ciidamada kale mataqaanaa ay ku daydaan xaqiiqadu waxa waaye xilli xasaasiyaad ku soo aadeen dalka waad ogtihin waa ka socda khawarij ayaa dalki mataqaanaa xooggiisabaa la xoreeye ciddi loogu talagalay ama kutalagalku o yahay inay dalka ka xoreeyaana waa idinkawasiirka wasaaradda gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur jaamac ayaa madasha qalanjiminta ciidamadan cusub ka sheegay in soomaaliya ay ku jirta halgan u dhigma kii xuriya doonka kaas oo ay muhiim tahay in ciidamadan iyo guud ahaan kuwa qalabka sida ee soomaaliyeed ay si weyn ugu sii diyaar garoobaan dalkani ku jiro waa halganka maanta lagu jiro waaa laga yaabaa inaad isleedihiin waktigaad nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo maaragta duruufaha aad dhex taagan tihiin iyo inay mararka qaarkood ahmiyadda waktigaan uu leeyahay inaynan siinin ama aynan xasuusanin alaga yaab halganka hadda lagu jiro wuxuu la mid yahay askartan cusub ayaa waxa uu tababarkan u xirmay xilli soomaaliya ay dhexda uga jirtay dagaal xooggan oo kala dhexeeya al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu horey u ballan qaaday waqtiga uu talada jooga in dagaalkaasi uu guulo weyn ka gaari doono waxaase la eegayaa waxyaabaha ay kusoo kordhiyaan ciidamada askartan hadda tababarka uu usoo xirmay ee ka tirsandanab عبدالعزيز برو في او